arwa idisaami anoo sidana iyo anoo saas iyo anoo saasaba kuba dhaha saaxiibyaal, maalin wanaagsan baad leedahay, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti wanaagsan, xilli kasta idin taaba wanaagsan oo wacan. Runti maxay hadaas Cabdi Ciise Cajun maxay hor dunida aniga heesta meenu qabiga xanuunay miyaan hadii aan waxa isku kahay Soomaaliya war hees baa soo baxday Soomaali Maxamed wadankooda war haysan Cabdi Ciise Cajun iyo Saarakiin Axmed Caalin baa soo wada qaaday walaashiin aad baan kugu salaamayaa walaalkeen baa Cabdi Ciise iyo Saarakiin labadood aad baan kugu salaamayaa war dhalinyaro reer Geysa war dhalinyaro mustaqballe laakiin Cabdi Ciise Cajun bariin oo tii gacan ka dhacday weynood ogeyn hadaba intii horta faalada iyo heesta iyo aragtiin iyo dareenka nimid intii aan ka dibin bal waxaan jecelahay horta inaan ku jeer wada nasno qaybta Saarakiin Axmed Caalin inoo bilaaba runtii Saarakiin Axmed Caalin aad buu cabana saar runtii dee erayada heesta ku jiran waa eraya muxtarima oo miisaamin sumaydaan garan maasha Allah Saarakiin waxa ka mid tahay dhalinyarta waqti xaadirka magaalada Hargeysa u soo baxay waqti xaadirka calankooduna taagan yahay aad baan ugu faraxsanahay heestan iyo runtii heestii ka horreysayba ee Cabdi Ciise la soo saaray sidoo kale mucadareen labadaba waxaan heeso muxtarimana weeyaan weliba agshinada cusub ee heesta ku arkin dib aan ka sheegi doonaayo bal haddana asla yar daawano heesta qaybtii uu kaga jira Cabdi Ciise Cajun taana somaha maasha Allah horta aad baan uga hambalyay Cabdi Ciise abwaan buu haa sirsada jiray aan horow dhageysan jiray oo Cabdi Askari tiib ka socon jiray oo qayb ka ahaa oo abwaan ka ahaa oo uu sameeyay waxaan guula ku qoray orod laguma gaaray hal culani gaawaha inay haddii baan sirsada Soomaadan galan iyadoo intaas jirtay Cabdi Ciise Brand way tidday walaashin safiya waa iska xumaadeen waxaan kamid ahaa anigu Cabdirsaaq ahaan dadkii burka iyo seefta iyo xabada iyo usha iyo afka iyo gacanta midna baan ku reebin laakiin maanta waxaan leeyahay hambalyo walaal qaali waa ku hambalyeynaya maasha Allah waxaad cadeysay abwaanimadaada iyo muxtarimnimadaada iyo waxqabadkaaga iyo halkaad u taagantahay bulshada Soomaalida waxaad ka tahay intaba waadna tustay aad baan ugu faraxsan runtii walaalkeen taas iyadoo jirta heesta waxa ku jira inta u fiirsatay ma garanayo YouTube-ga galaa daawada qaybta waxaad furataan subtitle-ka heesta xitaa waa translate iyadoo translate oo subtitle leh si filimada daawan jirna ma garanaysaan hore ay ku jireen ay leedahay heestu waa qofkii uu update yahay Android-ka 20 yani bishii dambeysay soo baxay ee update gariyay mobile-kiisa Android-ka iyo iPhone-ka labadoo update yihiin wuu arki karaa heestii kale ee sidoo kale Cabdi Ciise iyo sidoo kale soo wada saaray muxadareena iyaduna saas la mid ah waxaan waliba ka helay heesta slow motion-ka lagu daray heesta muqaalada sida loo qabtay heesta ee ereyada ku jira heesta si loo dhigiray si kamarada loo dubay boqolkiiba boqol ammaan baan kala dul dhacaya shaqada adag ee bulshada Soomaalida u hayeen dhalinyartii qabatay arrinkaas iyo sidoo kale arrinkaas taa yani markaan leeyahay waxaan ka wadaa dhalinyaradii qabatay ee hirgelisay ee taabagelisay ee si jaamii dhalinyaro kale ba kamid yihiin ee la dubtay heestaasi loo soo saaray aad baan ugu faraxsanahay maasha Allah waxaan yeelanay oo inoo hirgelay oo inoo soo kordhay dhalinyaro waxaa loo yaqaan color grading-ka editing-ka ee guud kamaradda action-iska iyo angle-iska iyo saxlado professional-ka maasha Allah sidaas ay baan inaan wadi lahayn akadeemiyad soo saarta dhalinyaro wax qabad sare iyo heer sare oo si wax u dhow professional ka si dhiga inoo bara aanan wadi aanan helin soo midan galan
aad baan ugu faraxsanahay dee kiib gooy maan lahay soo maydaan garan heestana inaba waxba lagama qaban kara cabdiskari tuubeedka taaban doontaan anisa hadday u ammaanayo weligaa laha cabdisaaqusa waxba ammaanay maad aragtay maya soo maaha aniga oo wuxuun jufaya bartan fadhiyo saa wuxuun ugu hirgasayo unbaad arki jirtiin maanta waa ammaan wallaahi qofkiisa wuxuu qalmo dee walaa qaad inaad sheegto aad bay qurux badan soo maaha aad iyo aad maanshaa allah idinku raax rajeynaya heesta cabdiaskari baad ka daawan doontaan dee anigoo dareenkiga aragtidan kadib heestaas sarakiin iyo cabdicaliise cabjun iyo cabdiaskari tv tiimkiisaba aad baan ugu hambalyeynayaa aniga waxaan lahay like subscribe ta laga geejiyo war halay gaadhsay 100,000 ilaahay baan idinku dhaariyay rasuulkeeda ku dhaariyay soomaaliya maxamedey heedaha imaadayaal dad 3 bilood youtube ku jiray ayaa 200,000 maraye waniyow 2 sano meesha soo dhex fadhinaa kuma dhaha xilligan 8,000 maraynaa waniyow 100,000 maadinaa ilaahay baan ku dhaariyay silver bread batanta xunaas ka qaadanay waxba dad dantana daawan 100,000 inay gaadhsiiya dad waaweyn iska dhigo aad baad maasantiin muqaalka xinta ku madan xadkii tigay salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatu muqaalka la garee channel subscribe san ku soo birbi channel facebook 100,000 aad iyo aad baad maasantiin muqaalka xadkii ku madan wa aleykum assalaam wa raxmatullaahi yaa wuxuu isku dhex daro farxad war waad maasantiin dhamaanteen yaa bye bye inshaallah